madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu ku guda jiray socdaalka uu ku yimid degmada Ceelaf weena galbeedka gobolka Sanaad wuxuu kormeer in dhayndhaynaha ku tagay habsami u socodka wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo shaqadeedu si xawli ah haatan uga socoto dhinaca galbeed ee magaalada Ceelaf weyn wuxuuna madaxweynuhu waraysi ku saabsan sida ay u socoto shaqada wadadu ka dhigaystay wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Abuukar Cismaan maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka iyo waliba maareeyaha ku xigeenka mashruuca wadada Mustafa Qalab. Jira mashruuca lacag badan baa lagu lahaa, lacag 1.8 milyan ah ayaa lagu leeyahay. Dadkiina shaqadii waa ka joojinay. Waxaan codsanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo miisaaniyadda 2019ka dadka in loogu daro. Waxa weeye waa shaqaalahan waxay shaqeynayaan muddo 4 sanadooda. Shaqaalahan ayba roolka kuma jiraan dhammaantood marka laga reebo 3-4 qof. Waxay jecel yihiin inay noqdaan shaqaalaha rasmi ah. Marka madaxweynaha waxa rajaynayaa shaqaalahaasi sidii looga dhigi lahaa. Inagoo itaalkeenana og sanadba 10 ama 20 in lagu daro miisaaniyadda qaranka 100 km oo paved weeye iyo 8 km oo final ah. Finalku macnaheedu waxa weeye waxa la saaray waa walayrada daamurka wixii kale shaqo laga qabanayay base-ki iyo sub-base-ki iyo finalka intiba waa loo dhameystiray. Waxaanu jecelnahay mashruucan si uu nooga soo gabagaboobo laftiisa inaan insha Allah miisaaniyadda 2019 kana aad awood badan la saarto. Dalkeena waxa isku xidhnaa 8 degmo markii hore. Imiga waxaan ku guuleysanay inaan laba degmo kale isku xidno degmada Ceergaabo iyo degmada Ceelaf weyn marka in insha Allah sanadkan ceel gaarno gar adag iyo Burco waxaan noo suurtay gali doona 13 degmo doorasho in isku xidnaadaan waxaan ay noo dhinaan doona insha Allah haddii Alla ka dhigo 10 degmo doorasho tabta iyo talada iyo isuduubnida iyo barnaamijkayaga waxaan dooranaa waxaan ka baranay sanadkii hore inaan tayadana kor u qaadno farsamadeedana kor u qaadno habka aan u shaqeynayna maamul ahaan iyo farsamo ahaanba wax weyn ka bedelo oo sanadkan aan noqoto base wixii aanu ka baranay aanu isticmaalo oo wajiga cusub ee la nimaado waxaan gacmaha isku qabsanaa hadaanu nahay wasiirka iyo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo madaxda kale sidii aanu horumar badan u gaarsiin lahayn waxaanu dhisnay 8 iyo 10 kilomitir oo 10 kilomitirna aanu daamir saarnay 8 kilomitirna tan imika aanu taaganahay oo kala ah oo noo diyaar tahay inaanu ooliyadii iyo ku shubna waxa weeyaan daamurkii wadada dhismaheeda dhisaynkii loo dhisay ee dawladdu hore u dhisay u samaysay waxba kama aanan bedelin waxaanu shubnaa ooliyo wax la yiraahdo ooliyada markaanu shubno waxaanu ka saraysiinaa daamur daamurka haddana waxaanu ka saraysiinaa jay waaweyn jayga waaweyn waxaanu ka saraysiinaa daamur kale daamurka kale waxaanu ka sii saraysiinaa daamur yar jay yar kale waxaanu haysanaa gaadiid 2 iyo 10 ah 2 iyo 10 ka gaadiid waxa ku jira 19 cagaf baa ku jira inta kale waxa weeyaan baabuurta halkaa taala oo hubkayaga madaficiyada ah waxaanu haysanaa hal karakshar oo yar oo aan ugu filayn waxaanu haysanaa shaqaala 116 qof oo shaqaala ah sidoo kale waxa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khaliil waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa taala mudul madaxweyne in Ilaahay subxaana wa taala xukuumadii kala dambeeytaad u dambeysay ay gelisayna Ilaahay inuu xasiliyo Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana wa taala shaqaalaha idman ee dadaalaya iyo xaasiskooda iyo awlaadooda Ilaahay inuu barakeeyo tacabka ay gelinayaana waxaan ugu bishaareynayaa inuu yahay tacab ilaa yowmal qiyaamaha ay maarta arki doonaan waayo waa sadaqa jaariya jidku waa sadaqa jaariya kamid barakeeyo jidkan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo ku bogaadiyay shaqada culus ee u hayaan qaranka Soomaaliland waxaanu hambalyeynaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha wadooyinka hawsha fiican ay qabteen waxaanu ka hambalyeynaynaa hawsha qaranimada guteen iyaga iyo shaqaalahooda injineerahooda iyo dhammaan ciidii wadada ka qayb gashay waxa kale aynu tixgelinaynaa cabashooyinka ay soo jeediyeen ay ka mid tahay shaqaalaha iyo dhaqaalayaridu sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu tilmaamay guulaha Soomaaliland ay ka faa'iiday hirgelinta mashruuca dhismaha wadada gobolada Togdheer iyo Sanaag horta waan ku tababarnay wadadan dhinaca Ceergaabo ee Burco ha dheeraato waan ku aqliyan bay noogu tababarnay maskaxdeena inaan dhisan karno wadooyin dadkana way noo tababartay inaan wax qabsan karno waynu aaminay kharashkeeda inaan samayn karno waynu aaminay sanadba sanadka dambeysana waa aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhisaa marka ilaahay idinku waxaan ka rajaynayaa inaan sanada soo socono soo socda halkay 100% ka tahay 120% ilaa 30 gaarsiino waxa leeyahay wixii tamar ahayd dawladdu haysana way idin garab gelisaa
dadka shaqaalaha ee way araga ana si loo shaqaaleysin lahaa dhaqaale ku xiran tahay markeenu isleegna wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda hay'adda shaqaalaha hadii Allah ilaahdo wixii suurtagal ah ka qaaday Ahmed Mursal Askari Star TV Eelafweyn.